runtii wax nooga farxad badan ma jirto markaan aragno jidko laga shaqaynayo. Jidkan si dowladda Soomaaliya u dhistay waa laga sii jeestay, keliya waa la maalayay, marka wuxuu noqday hal la iska maalo oo waxba lagu celin. Laakiin hadda innagoo ka duulina aragti isku tashiga ahayd, madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani uu ku baaqay in jidka Puntland iyo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland la dayac tiro, maanta waxay maraysaa in degmooyinkii Puntland ay dhistaan unugyo gaar u ah dayactirka jidka laamiga. Fikraddan waxay timid kadib wadatashi iyo shirar badan aan qaadanay dowladda hoose oo runtii hogaamin fiican heshay oo rabta inay markastaba wax cusub kusoo kordhiso oo raaga meesida waraha ka haraana aragtida ku shaqaynaysa. In maanta kooxdan la dhiso bay ku timid, annagu marka naqshadii, istaraatiijiyadii iyo qalabkii waxay u baahnaayeen baan ka caawinay. Haddana tababarkii baa u socda oo aan u wadnaa. Waxaan rajaynaynaa insha allah dadka Soomaaliya waa dad maskax furan, in muddo yar ay noqon doonaan laftigooda dad khubara ah oo degmooyin kala tababara. Fursadan waxaa uga faa'iidaysanayaa in waxa weeye siyaasadda dadajinta maamulka waxaa ka mid ah ma ahan waxbarashada iyo caafimaadka in la dadajiyo, laakiin waxaa iyadana muhiima in la dadajiyo service delivery-ga kale ee ugu horreysa jidadka. Hadda degmooyinku waxay awood u yeeshay inay laamiyada ay dhisaan, qandaraasyo siiyaan, kontroolaan. Waa aragtihiin maanta degmada Garowe wax laami ka socda, waxaa maamusha oo kormeerta waa degmada Garowe. Jidkii dheeraana inay hadda ku darsatay oo inay dhisto oo kormeerto la socoto waa awood loo baahan yahay. Communityga markastoo adeega loo sii dhoweeyana waa la sii yeelanayaa, ownershipkiiba adkaanaya. Waxaan rabnaa marka iyadoo looga dagaynayo degmada Garowe in degmooyin kale oo capacity-ga leh, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo ay unugyo noocaan oo kale dhistaan baan ugu baaqaynaa. Wax fudud weeye, farsamo ahaan waan ka caawin doonaa si at least degmo kasta oo weyn laamiga u dhow ilaa 50 kilometerta u dhow ama 30 kilometer u dhow ay gacanta ugu hayso, uga warqabto wixii ku yimaada ay ka warqabto. Adeegyo yaryarna dakhliga laga qaada degmada looga qoondeeyo unugyadaas, markaas waxaa sahlanaanaysa in hay-adda wadooyinka Puntland ay xoogga saarto iyo dowladda dhexaba ay xoogga saarto jidadka waaweyn, buundooyinka iyo khataraha kale oo maaragtay ku imaan kara jidka. Laakiin intaas haddaad ku filnaataan, jidkii waa sii waaraya, waana sii jirayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si khaas ugu mahadceliyo guure oo runtii muddo badan hawshan aan isugu nimid kulamo badan, aadna maaragtay waqti badan u geliyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa isaga iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda BHA, runtii aad iyo aad bay shaqo badan u qabteen. Gabagabadii waxaan rajaynaynaa insha allah inay noqoto bilow fiican. Qorshaha hadda wuxuu yahay in laac dheer ilaa Garowe la dhammaystiro, geesaha burburka geesaha iyo buuxinta godadka intaa labadaas shaqo laga qabto. Intaasna haddeertaan waxaan isleeyahay wax ku dhammaanaysaa haddii si fiican loo shaqeeyo laba asbuuc gudahood. Jidkan hadda aan taaganahayna waxaan rabaa inaan dadweynaha ugu bishaareeyo in laac dheera wixii ka bilowda ilaa Rabaable ayadana shaqadeedii ay socoto oo qandaraas hadda weyn uu ka socdo. Dowladda Puntland ay bixisay ilaa 2,000,000 ay ku bixiso, asna uu dhowaan maaragtay shaqadii islaamigiisa bilaaban doonta, haddana ay socoto waddadii leexidka ahayd. Waxaa isna ku xigta ayadana markii jidkan la dhaafo waxaan ayadana bilaabi doonaa godadka Rabaable ilaa birta dheer oo isna jid fiican u baahan godadka in la buuxiyo, asna qorshaan uga yaalo waan ku xujin doonaa. Waan la socotaanoo dhinaca kale waxaa isna socda Xarfo ilaa Jalan baa socota. Waxaan ku xigi doonaa qandaraas kaloo isna weyn oo ka bilaaban doona Gaalkacyo ilaa Jalan isna imaan doona. Marka waxaan isleeyahay jidka mudug aada ama Gaalkacyo aada mar dhow wuxuu noqon doonaa jid maaragtay lagu safro oo tayo leh. Ilaahayna waxaan ka barinaa inuu noo fududeeyo hawshaas. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.